Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu diray hoggaamiyaha sare ee militariga Iran Qasim Soleimani si uu u joojiyo dagaal uusan doonaynin inuu bilaabmo. Waxa uu sheegay inuu dhamaaday waqtigii argagixisada Soleimani kadib markii jimcihii lagu dilay weerar dhanka cirka oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Baqdaad ee dalka Ciraaq. Trump ayaa u qeyliday dilka isagoo sheegay in jeneraalku uu qorsheynayay weerar ka dhanaa danaha Mareykanka. Soleimani ayaa madax ka ahaa hawlgalka Iran ee Bariga Dhexe oo waxa uu hoggaamin jiray ciidamada Qudus Iran ayaa waxa ay wacad ku martay in si degdeg ah ay uga argoosan doonto kuwii ka dambeeyay geeridiisa. Waa sarkaalkan dilka ayaa waxa uu imanayaa xilli ay sare u sii kacaysay xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in taxadar ahaan ilaa 30 oo ciidamo dheeraada loo diri doono Bariga Dhexe. Safiirka Iran u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Tehran ay xaq u leedahay inay istifaacdo iyagoo adeegsanaya shuruudaha caalamiga. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.